madaxweynaha dawladegaanka soomaalida oo sheegay in cid qaad dacday aan loo baajin doonin shirweynaha etoobiya guddiga anshaxa iyo khilaafaadka doorashooyinka somalilan oo ganaxyo adag ku riday xisbiyada kulmiyo iyo waddani itoobiya oo ku hanjabtay in la helo wadda lagu gaaro marinka badcas hay-adaha ammaanka somalilan oo sheegay in ay ku raad joogaan dad hubaysan oo lagu arkay isku soo bax ka dhacay hargeysa booliiska somalilan ayaa sheegay in qaar la hayo guddoomiyaha baarlamaanka jabuutine waxauu socdaal kusoo gaaray soomaaliya qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastooo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomanitransfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada rio manitransfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista deg degga ah ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya hadda ugu dir riamane transfer hadda ka qaado i b s bank faafaahin dheeriya kala xidhiir telefoonada shashadda ku qoran xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigaayow warkaygaan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural caynweeg xaakim waa ku siiyaaye xasilsay u ahaato xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan xubbiguna ku siyaado ee muqdisho home center gabadha xaajig u qaad muqdisho home center waxay diyaarkuula tahay dhammaan nocyada aqallada jiifka fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay qalabka xafiisyada roogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaana ay ku taallaa degmada boondheere gaar ahaana nawaaxiga isgoyska jubba ama busliy kala xiriir numbarrada shaashada kaaga muuqda soo dhowaada saaxib yaal iminkana war deg dega dowladda soomaaliya ayaa dalka ka cayrisay diblomaasi itobiyana wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in diblomaasi etoobiyaan ah oon loga baahnayn dalka inuu sii jooga kadib markii lagu eedeeyey inuu ku kacay howla aan hayn doorkiisa diblomaasiyadeed waxaana lagu amray inuu ka baxa soomaaliya wasaaradda ayaa tallabadan adag ku sheegtay inay ku ilaalinayso danaha qaran si ay u adkayso heerka diblomaasiyadeed ee caalamiga ah madax banaanideeda iyo ku dhaqanka sharciga caalamigaah سرقال كان لوچرا ورغادة بحيدة آه ايا وحا وزيراد مقعيسة كوشيكتاي علي محمد آدم او اهلا تليها لباد ايه زباراد ايتوبية ايه سوماليا كاسي او سيدا هادل كاللو لغو كوكعاي فلال ان وافق سنين حل كيس دبلوماسية ديد شبيينا في شيس کا فيانا ايه حير كيس دبلوماسية ديد ايه كونس غال بغل كوبية لحدن كي غارهان نقود بادا كوبية افرتناد يلا بي افرتناد دبلوماسيين تو ان اي احترامان شروع دا دالك مرتيد لويهي او ايسان كلوغيالان

sida soomaaliya ay kaga go'an tahay sida warka loo yidrhi ilaalinta habraaca diblomaasiyadeed ee caalamiga ah iyo difaacidda madax bannaanada qarankeeda go'aankan ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa noqday midkii ugu horreeyey ee ay u adeegsato sarkaal etoobiyaana tanyasadii sidii uu u bilowday khilaafka labada dal ka dhexeeya iyo heerkii ugu sarraysay oo uu gaaray labada dal khilaafkooda u dhexeeya dowladda soomaaliya ayaa waxa ay marar badani ku celcelisay in ay ka fiirsanayso go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan saraakiisha etoobiya ee gudaha soomaaliya ku sugan dad badan oo siyaasiyiina ayaa qaba in arrintaani ay tahay mid wax u dhimi karta xiriirka sii xumaanayay ee labada dowladood يدو دولة الصومالية أي مرة بدن فجر يش عالم ككشك تي سدا أيو دوني سو إن إثيوبيا أي مدح بنان دا الصومالية أقدر سو إن كستو إثيوبيا أي شك تي إن كجوان تهاي إن إيجارتو مرن كبدعس هيا دا سردون كصومالية يا شك قبتي حوين كتر كوحدة على الشباب إذا ماذا هيا دا سردون كي نبصي دا غرن كا النساء يا جانت كل جروح وبيسن oo ay sheegtay inuu ahaa al-shabaab doonayay in uu falal amni darro oo u ka geysto suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho shakhsiga la qabtay ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa sidaa hadalka loo dhigay shabakad dilal ka geysatay magaalada muqdisho oo ciidamada ammaanku ay ku daba jireen kaasi oo ugu dambeyntii maata gacanta lagu dhigay hay-adaha amniga soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo ballaaran ay ka wadaan qsuuqyada iyo sidoo kale goobaha ganacsi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ee la kulmayay dilal iyo hanjabaadyo ay sheegeen inay kaga imaanayaan kooxda al-shabaab iyaga oo dad badan arintaasi loo dilay tani ayaa noqonaysa kadib markii hay-adaha amnigu ay sii daayeen muuqaal c c t v ah oo muujinayay qaabka ninkan loo soo qabtay oo isku dayayey inuu ka baxsado gacanta laamaha amniga balse ugu dambayntii gacanta ay ku dhigeen hay-adaha amniga soomaaliya

afar xubnood oo ka mid ah kooxaha nabaddiidka gaar ahaan qawaariijta kuwii ugu xilsaarnaa inay dilaan bulshada soomaaliyeed dadkii u hoggaansamay awaamirta dowladda ee xertay kaamirooyinka kuwaas oo banneystay inay nafta shacabka soomaaliyeed u gooyaan maxaad xoolihiina u waardiyaysateen maxaad kaamirooyinka u xelateen maxaa ammaankiina u sugateen dartoodii u dili jiray afartaad xubnood ee waxaa la waafajin doonaa sharciga waxaana laga goyn doonaa dhiigii ummada somaaliday aneysteen hay-adaha ammaanka soomaaliya ayaa dhaleecimo kala duwan kala kulmay bulshada iyo dadka amniga la socda iyaga oo ku eedeeyey in ay gabeen howlihii xaqa loogu lahaa gudiga anshaxa iyo khilaafaadka doorashooyinka somalilan ayaa ganaxyaada ku riday xisbiyada kulmiya iyo wadani guddiga anshaxa xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale kormeerka doorashooyinka somalilan So oo soo saaray go'aamo la xidhiira arrimaha ololaha doorashooyinka ayaa ganaxyo adag duldhigay xisbiyada waddaniya kulmiya iyaga oo ka joojiya gebi ahaanba isu soo baxa iyo ololaha doorashada ee habeenkii ah waxay ganaxyo anlabaatan milyan oo shilinka somalilan ay ku rideen agaasimaha guud ee madaxtooyada oo xisbiga kulmiye sida hadalka loo dhigay u furay in ay ku ololeeyaan keyriyadda magaalada hargeysa sida oo kalena waxaa guddigu ay sheegeen in marka labaad

si isku mid ah looga joojiyey labadoodaba labadii saacadood ee diyaar garowga ololaha ee habeennimo waxay noo soo socdaa hay-adaha ammaanka somalilan oo sheegay in ay ku raad joogaan dad hubaysan oo lagu arkay isku soo bax ka dhacay magaalada hargeysa dhanka kalene madaxweynaha dowladegaanka soomaalida ayaa sheegay in ciddii qaad dacday ee loo joojin doonin ama aan loo baajin doonin shirweynaha ethoobiya madaxweynaha dowla degaanka soomaalida mustafe moxamed cumar cagjar ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga warramay arrimo ku saabsan shirweynaha muranka dhaliyey ee wadahadallada etoobiya iyo dadka qaadacay shirweynahaasi waxa laga yeeli doono mostaha cagjar ayaa waxa uu sheegay in shirweynaha wadahadallada ethoobiya uu yahay mid u furan guud ahaanba dadka ku dhaqan dalka ethoobiya shacabkuna ay ku soo gudbinayaan codsiyadooda amaba cabashooyinkooda ay ka qabaan madaxweynuhu waxa uu sheegay in shirweynuhu uu yahay mid madax bannaan dowladana aymaamulndad dowlade ayna maamulaan sidoo kalena uu sheegay in uu yahay shirweyno muhiim u ah etoobiya dhanka kale dadka kasoo horjeeda qaabka loo wado shirweynaha ayuu sheegay in dadkaasi ay yihiin kuwa uusan u joojinaynin rsidoo kalen waxa madaxweyne cagjar uu sheegay in xisbiga amaba ururka onolif garab ka mid a aysan mateli karinin shacabka deegaanka soomaalida

wada tashiga ee ethoobiya iyagoo sheegay in xubno aan soomaali ahayn ay ku matali doonaan shirkaasi ayna midaasi ahayn mid u qalanta waxayna sheegeen gebi ahaan bayna shirkaasi iskaga baxeen ethoobiya waxay ku hanjabtay in la helo waddo lagu gaari karo marinka badda cas ra-iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa mar kale sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in la helo waddo lagu gaari karo marinka baddacas isagoo oo ku hanjabay in waddo walba ay umari doonaan helitaankeeda abi axmed ayaa wuxuu ku faanay in iyagu ay bilaabeen in la rumeeyo rabitaankooda ku aadan badda cas balse ku dooday haddii ay rumayn waayaan in ay dhammaystiri doonaan caruurtooda sidoo kale waxa uu ku andacooday in wax kasta aanay ahayn in markiiba la heli karo laakiinse ee muhiim ay tahay in la helo lana rumeeyo riyada ee gaaritaanka baddacas waxaanaga go'an in aanu helno marinka baddacas riyadyadu ma ahan wax markiiba la heli karo laakiin waa in la rumeeyaa rabitaankeennu ku aadan badda cas annaga ayaa bilownay haddaan dhammaystiri weynana sida biyo xireenka webiga niil caruurteenna ayaa dhammaystiri doonta ayaau yidhi raiisul wasaaraha ethoobiya abi axmed xukuumadda adis abaaba ayaa horraantii sanadkan heshiis lagu tilmaamay إيه مال كده عقار نمذا الصومالي يا هو حيلقى شيء الصومالي لأن يذا أو أو أورتي إثيوبيا نكهر كأنتي وتشجب حوين وأي كلا كل أنتي ودمذا إيه عالم كا الصومالي هو حي مال بدن أو أورهدا يسودو كل الدولة ده يسقوق شيء رجع سي وراقة أشتكى تاسيا أو إثيوبيا إيه كل نقطة ميت إن سعد لوجشجو إن قذف أي قسم سي إيه madax banaanida soomaaliya ayna ka baxdo heshiiskii janaayo ee somalilan ay la gashay inkasta oo arintaasi aysan jawaab ka bixinin dowladda soomaaliya waxaa kale ay ku dhawaaqday in wixii hada ka dambeeya ay hogaamin doonto jihada howlgallada xasilinta midowda afrika ee soomaaliya iyada oo si cadiradda u saaraysa ilaalinta gobonimada jamhuuriyaafer ah eem hay-adaha ammaanka somalilan ayaa sheegay inay ku raad joogaan dad hubaysan oo la arkay isku soo bax ka dhacay magaalada hargeysa hay-adaha sirdoonka somalilan ayaa baaris ku sameeyey ta taageerayaal hubaysan oo ka tirsan sida ela sheegay xisbiga kulmiya kuwaasi oo la sheegay in ay bastoolado iyo qoryo ay siteen kuwaasi oo lagu cabsi gelinayay qalqalgelinaya sidoo kale ee dadka isku sugnaa bannaanbax habeenkii isniintaha ka dhacay magaalada hargeysa hay-adda sirdoonka ee somaliland ayaa sheegtay in raggan ay sidoo kale ay rasaas ronool ku rideen xaafad ka mid a magaalada hargeysa taasi oo keentay in dad e goobtaasi iskugu yimid ay qayladhaan ay ka keeneen dhanka kalene mas-uuliyiinta ee booliiska somalilan oo faahfaahin ka bixiyey ee howlgallo ay ka sameeyeen oo ku daba jiritaanka xubnahaasi ah ayaa waxaa ciidanka booliiska somalilan ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen e shan ka mid ahayd dhallinyarada ku eedeysnaa in ay dayeenamaba ay kaalin ka qaadanayeen rabshadaha ka socda ee ka dhacay magaalada hargeysa sida taliyaha ciidamada booliiska somalilan maxamed aadan saqadhi oo warbaahinta u sheegay raggii habeen hore xaafadaa sinay iyadoo qaarkood qoryo aakea wataan qaarna bistoolodo xabada ka rideen qaar ka mid ihina siteen calanka huwanaayeen calanka xisbiga kulmiye baadhistaa sidii lagu daba jiray ilaa hadda waxaa la aqoonsaday shan nin shantaa nin shantiiba waa la soo xidhay afar waxay ku xidhan yihiin xarunta ciidanka sirdoonka qaranka kii shanaadna wuxuu ku xidhan yahay oo shicibihi c i d hoggaanka baadhista dembiyada waxaa kaloo baalis lagu sii wadaa bal intaa in rag kale oo iyana hubaysnaa ama kuwa la socday ama meel kale wax ka sameeyey inay jiraan si loogu soo daro dhammaantood waxaa loo horgeyn doonaa maxkabada ciidamada oo kiis ka yeelanaysa sida ugu dhaqsaha badan sidaa darteed waxaanu ummadda ku wargelinaynaa olay horta sidaa la socdaan mas-uuliyiinta xisbiga waddani oo arintaasi ka jawaabaya ayaa ku buuriyay laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan kooxaha rabshadaha wada iyago oo ka digay in dhacdooyinkaani oo kale ay katar ku yihiin xas-uulinida doorashada bisha novembar waxaa shalay oo ahayd isniin lasoo gebagabeeye wareegga koobaad ee ololaha doorashada somalilan iyadoo xisbiga kulmiya u muujiya cudd wareega labaad ee ololaa doorashada ayaa maanta bilowday ooasidoo kale e soo bandhigitaanka taageerayaasha hubaysan ee xilyada ololaha doorashada oo aanhayn oo ah markii ugu horeysay ee soo baxday e dhanka somalilan ayaa waxaay muujinaysaa walaaca laga qabo in arintaasi aywaudhimi karto arimaha doorashooyinka ee somalilan وقدم بينتينا قدوم يها بحرمان كا جبوتي أي وحى وصعدا الكسو جار الصوماليا ذلك دليت محمد دليت يوفدي هو جامين يا أي مانتي سو جار مجرد مقدشو كدي مرك عسومة وكهلا ديجيس الصوماليا قدوم بارمانكا بحرمان محمد نور مدوبي ووفدي وكسو إن ذلك مادين التاريخ أو cacabkii ay kaalinta ku lahaayeen ee dalka jabuuti ay tahay isaga oo carrabaabay in maalmo ay wafdigan ay ku sugnaan doonaan soomaaliya sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka jabuuti deleyte oo ka mahad celinayay soo dhoweynta mas-uuliyiinta dowladda soomaaliya ay u sameeyeen ayaa sheegay in isagaiy wafdigiisa yihiin dad jabuuti oo soomaali ah aysan nahayn ee dad ajanebi ah intaa uu guddoomiye dileyte ku sugan yahay magaalada muqdisho waxa uu la kulmi doonaa madaxda sare ee dalka iyo xubnaha kale ee ay ka wada hadli doonaan xaaladda iyo sidoo kale xiriirka labada dal sidoo kale macadda ujeeddada kale ee socdaalka mas-uuliyiintan culus ee ka socda dalka jabuuti kuwaasi oo si aan muuqan uga hadlay socdaalkooda وركن عاون إنت أسيء كده يهين هجبيان أونلاين تي في دات كام يا دور ركن كلاس عن كلنا واحد نقدر داون هجبيان أونلاين تي في إنت كوكل مدونا وركن كوك كان حاجة نبت جليه. بس تظن إنك يكوك كل بحضة يو بقولك النوع بيصير كمرتيو إنت بيرن واحد بقول رواه بس اللي على المطو بدلنا لجهة للمعام بدنو من برشجة كتش على بحضة يدو عن برتها لجهة لو بيانو أركو برشوي كاليا مقايدة عسرية إس بيجيت مقايدة عصرية إيه إيس بيجيت هاوس وحاي عان كنت هاي باسطة النوعية ذيك الدوين أو لو سمي بكرة الدوين يعني لما كلا الدوين إيس بيجيت هاوس ومقايدة اليانية أو عصرية وحاي كنت هاي مقالة مقدشة كيلومتر أفر وحاي نسارن تهاي لام يراها صوبة ودد كواد عطاء حدا كلا حرير إيس بيجيت هاوس تلفون الله شاشة ذكاء موضوع إنترنت بلاس وأذيك أي معميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سوية هي لبعتن ميجا بير ayujraain badanafar unoo l iyooqoaalah utabta maalgelintaadu kuugu taabagelayso haddaad toosu abbaarto taaso oo la xidhiirto taawarkaay dhisanayso nayrobi ka taagan maalgashoo taba caag ah adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow dabadeed taasa u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah ma doonaysaa inaad guri ama hanti ma guurta ah si fudud ugu yeelato magaalada nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso haddaba kaalay guri ama laba ka iibso tasa tower oo ah dhisma shan iyo toban dabaqa oo ka kooban afar qaybood oo kale ah flaad studio hal qol iyo fadhi laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi bixi horumaris boqol kiiba labaatan ah lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta wax ribo ama dulsaarana lama socdaan shirkadda taasa ayaa kuu qalabaynaysa badmantigaaga كونا ما مولاي كونا كريني وكلنا هذا كو سا سيدو كلانا لعاق تاادا كرادا سيدي بلا آنا اجي تاسا كوغو سو ديري سا ميالك سوا دوني دا كاقا سوغان تاي فرصة دا موحا سيگارو غا فايدا يسن كرا دادك شاقيستا قربة جوكتا يجن عصا تادا لسما تاسا تاور وحاولي يهي ويشاش عصريا مطهرادا كورن تادا لليا يعي البيو دو غارا باركين كامروين كامانكا SCTV چي ما دو قلبا يسن ميالان لغو اردو قولالك شرارك قولك سرادا مقايد كفاتيريو يجادا يكالو مهيما اسمها تاس تاور وحنا قد السيّاح حافظ الكلماني وقيمها كردا قريها لجود دانو أيا دو صرفي سو حفيز كشركة تاس بروبرت سوحة وكويا لا دبق الله دي دسمها سامي بلاسا وانقبل جود نيروبي وحيفا فهيرو درادا كلا حرير ايميل كا تلفون نظه يبراه بلشدا موضه